wadan male meel loo soo maro male qolqolkoogi bay dhisteen hortoodii bay dhisteen dabadoodii bay dhisteen waxa weeyaan dibadda mooyaane hangarka dhexdiisa wadanna loo soo galaa ma jirto waa run hadduu dab kaco meelba meel bay qabsataa meel lagaaga soo galaaba ma jirto waa qaar ka mid a dadweynaha ku dhex ganacsada suuqa labaad ee magaalada hargeysa gobonimo waxay warwar ka qabaan wadooyinka suuqa oo ay sheegeen inay cidhiiri yihiin islamarkaana haddiiba ay dhacdo in qayb ka mid a suuqan ay ku ganacsadaan uu dab qabsado aanay jirin wadooyin laga soo galo waxaanay codsadeen in wadooyinka muhiimka ah ee suuqani ku yaala la banneeyo si loo badbaadiyo haddiiba ay timaado dhibaato sadaqad baa dirqi ku jiraa dirqi kaa haddaan loo soo gurman taas haddaan loo soo gurman taasubay la mid tahay wadda male meel loo soo maro male qolqolkoogi bay dhisteen hortoodii bay dhisteen dabadoodii bay dhisteen midba mid buu kusoo afka soo saaray sida kaa kale la u gubtay hadduu u guban waayo waxba hay weydiin haddaan ilaahay gurmad gurmad haddaan u helin meel loo soo mariyo meel loo maraatoona ma jirto kaayaanu haddaan qudrad nahay iyo haddaanu nahay bacadla nahayba hilib meel kastee waa sidaasi leeg markaa dawladdu dhulka waxaa ka qabato dhulka wuu deeqayaa dadka nin walba intiisa ha ku ekaado wuu nagu filaya laakiin markaan intageeda intaanu ka baxna in kala daydayno mayaanu dhulku miyuu la kala jiidaya dhulka ha looyin dhulka dawladdu indhadheer ha u yeelato indhadheer ha u yeelato shicibkuna waxaan ugu gawaabinayaa inuu dawladdiisa u hanuunsanaado dawladdiisa ha u hanuunsanaado shicibku dawladdiisa ha u hanuunsanaado waxay iska daa yidhaahdaan ha iska daayaan cidba faqashtii bay doonayaan xun yo xun ku dhalid hayey markay raggoogii askartii u yimaadaan ay ka yar tagaan unbay haddana halkii ka bilaabayaan marka kiisaa uga gembiyaya markuu ilaahay ka kaxeeyey uu raggoogii hambadii hadhay ilaahay u barakeeyey inaanu annaguna ka badbadinna ma aha dabkaasina hadduu wadooyinka la samayn waayo waa khatar bay leedihi oo wadooyinka la furo maxaa lahi annaga hangarkana naloo dhisay moolka sidaa u quruxda badan leh annagoo dan yara alxamdulilaahi rabbilcaalamiin deetana waxa dhacday wadda naloo soo mara xataa annaga hadduu iminka dabna qabsado waxa weeyaan dibadda mooyaane hangarka dhexdiisa wadda naloo soo galaa ma jirto maxaa yeelay qof waliba booskiisii intu soo dhaafay buu waddadii wax dhigtay xataa waxyaalaha nadarka saanbaa nalaga dul dhisay sidaa iminka halka aad joogtaan waxaa jirtay inaanu bilaa ogsajiin nahay oonay hawa jirin inaad dareemaysaan idinkuba maxaa yeelay qof waliba wuxuu dhisanayaa reygiisii siduu doonuu iska yeelaya annaguna waxaan doonaynaa in naloo yimaado in nala nidaamiyo wadooyinkii baabuurtu marisay annagoo hangaradaale bay dadkii u baxeen waxaasay naga wada dul dhiseen ismaqal ma jiro kala dambayni ma jirto dee markaa dawladda hoose iyo maayirka sharafta lihii ha ka qabtaan iyagu shaqadooda si fiican inay uga qabtaan baan fari lahaa dadkan waxaan ku baawinnaa inay dadku boosaskooga iska yibaansadaan oy wax ku iibsadaan oo dariiqyada iyo wadooyinka xagga alana uma fiicna xaggii aadamana dhib baa jirta oo daladba dala markay qabsato dee dabkana wuu ku qabsanayaa marka waxaan dadka ku buurin lahayn in lasoo xoreeyo dadku suuqa waa gobonimo dadkaa la soo dee waa run hadduu dab kaco meelba meel bay qabsataa meel lagaaga soo galaaba ma jirto mii haddana kolleyba in laga tacdiro wadooyin la sameeyo oo wadda sidaa lagu soo maro oo wadda saas aan jirin halkanoo kale bal dab ha qabsado meelo faal maaha markaa dadku ha ka tacadiraan dhulkay xidhayaan iyo dariiqyaday xidhayaan iyo guryaha guriga laga hor dhisayo oo nin walba halkuu leeyahun ha iibaansado kaasi ugu imanayaan wax walba gabadha halkaa maanta fadhida ku tukanaysa ee ku ceeshaysa mayna asturnayn dee dowladdeedii baa noo dhistay maashaa allah alxamdulilaahi tii aan meel hayna meel waay mayso insha allah dowladdii baa ku joogta laakiinse dariiqyada waxa laga helaana waaba xaaraan dowladdu waanu jecelahay inay timaado oy wadda bannayso oona naagi dibadda fadhiyin annagaa diyaara oo jecelo la garab taagan dowladda wadooyinku bannaanaadaan taa halkaa fadhida laamida fadhidaa boos bay gudaha ku leedahay ama labay leedah way kareys tu aan boos lahayn ma jirto markaa naagaha boosas kale ee dibadda fadhiya kareeyey annaguna aanu daymaysannahay in lanoo soo xereeyaanu dowladda ka codsanayna suuqa gobonimo waa suuq aad isaqudhis u weyn leh jimlad iyo tafaariq intaba waxaan leeyahay isagana maanta wuu maxaa dhahday dihin yahay wuu maxaa dhahday maanta caafimaad qabaa bale waa ka fayow yahay waxaan ugu baaqinaa madaxda dalka inta aanay insha allahu raxmaan ilahay waxba aanu inagu ridin waa in aynu sidaa nooga digtoonahay adinkuna aad noogu taxdirtaan oo wadooyinka naloo furo waddo kastoo xidhan iyo waddo kasta oo yarba waa in naloo ballaadhiyaa oo dadka loo yimaadaa ciddii diida talaabo sharciga waafaqsan laga qaada ciddii diyaarana lala shaqeeyaa oo naloo furaa wadooyinka sidaa maxaa dhahday bacdlo oo kale qudradda oo kale meelaha xidhan oo dhan waa in naloo furo weeyaan meelaha bannaan oo kale ciddii waxla
وين لو بحية لول بدن باشيرة أو جبنيمو ما أنت ويبنان تدك كوكان صدي لولك جبنيمو ويكل بدنيهن لول بدن بنان باشيرة ودوين كلا ودوين حرين لول كابنان كراسك هلو بلاريو وهالوقوف في هالجيو ودي تروح ما يصير ودوين كفردا لول كابنان دور دويلا ترى ذلك يدا لول كله وين أوبلار سيفرتوه يعني أنت سوكو تلا لها.